kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta nagada oo tojanaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkina kuwa xiisaha badanaa maanta laga xiray qaramada koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintanana hadda waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga salmaan khan qoyskiisa ayaa waxaa la sameeyey ilaali gaar ah tani markii lagu cabsi qabo in la soo weeraro bollywood actor salmaan khan ayaa waxaa loo sameeyey ciidamo lagu yeero Y Blast Security ee kuwaas oo ay YCM Mumbai Police kadib markii uu warqadda hanjabaad dila uu kala kulmay gangsterka Lawrence Bishnu ee sanadda 2020ka taasoo keentay in sidoo kalena sanadana kasoo gudubnay Novemberna in dib loo fiiriyo ciidamada xidigan ee ilaalin doona kadib markii mar kale ay noqotay in loo hanjabaaday iyadoo arrintaasi jirtay ayaa qoyska Salmaan Khan waxay noqotay in sidoo kale iyagana ilaali loo sameeyey Salmaan Khan wiilkiisa digiisa Ayush Sharma soo kale ka mid ah jilayaasha Bollywoodka ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay xayaysin u sameynta filmkiisa Ruslan iyadoo la arkayay xilligu uu tagay goobaha uu xayaysintu ugu sameynayay filmkii soo socda in la ciidamo ee ilaali ay ka ahaayeen sidoo kale waxaa la sheegay inuu isticmaalayay ciidamada ilaalinaya Salmaan Khan iyo gaariga bulletproofka ee xabadda aan karin ee xidiga Salmaan Khan taasoo sidoo kale keentay in Salmaan Khan sanadkan kusoo gudubna uu soo gatay gaariga aan xabadda karin soo kale sanad 2023 Noofambar ayaa markii Salmaan Khan loo sameeyay ciidamo kuwaas oo qoryo badan wataan taasoo keentay in kadib markii hanjabaado badan xidigan ay soo gaareen si kastaba shaqada Salmaan Khan markaan fiirno xidigan filmkiisa ugu dambeeyay lagu arko waa filmka Tiger 3 kaas oo kala soo muuqda Katrina Kaif soo kale muuqaal gaar wuxuu ku laa filmka Batan halka Ayush Sharma lagu arki doono filmkiisa arma actionka iyo argudashada ee Ruslan kaas oo tiyaatar uu ku doon dhawaan waxaana kala soo muuqan doona Shishri Mishra Jagabati Babu iyo Fida Malefade kuwaas oo door muhiim ah filmkaasi laga siiyay xidigan Ayush ayaa filmka ugu horeeya Bollywood ku soo galay waxaa filmka 2018 ee la daawaday ee la Fetri kaasoo kala soo muuqday tisha iyo filmada ku cusbed ee Warina Hussein soo kale waxa intaas kadib waxaa la warkay filmka Atim kaasoo kala soo muuqday Salmaan Khan naakal daawada waxaan isla eega doonaa tirishada Janvi Kapoor ayaa waxa la sheegay inay la shaqeyn doonto xidig reer Telugu ee Ramcharan way dhamaatay ayaa la sheegay markaas sugitaanka ku aadan film soo saaraha Boni Kapoor inuu xaqiijiyo in gabartiisa Janvi Kapoor ay la shaqeyn doonto Ramcharan ee mashruucisa xiga kaasoo director uu ka noqon doono directorka filmka Obena ee Buji Babu Sana taas oo ka dhigaysa in filmkeed labaad ee Telugu ah in ay sameyso kadib filmka Devara ee kala soo muuqday Junior NTR markaana waxa la xaqiijiyay in Janvi Kapoor soo kale la shaqeyn doonto xidig kale ee reer Tamil ee Suuriya wareys uu si CI Dream Media Boni Kapoor soo kale ah gabarta dhalay Janvi Kapoor soo saaraha filmada kamida ay waxa uu sheegay in gabartiisa kale hore ay duubtay filmka ee kala soo muuqday Junior NTR soo kale waxa uu sheegay in aad ay kaga heshay muuqaal walba ee kala soo muuqatay filmkaasi soo kale waxa uu sheegay in ay la shaqeyn doonto xidig Ramcharan kuwaas oo labadooda ay ku isku diyaarinayaan markaan filmkaasi wajira kaga soo muuqdaan film soo saarahan ayaa intaas wuxuu sii raaciyay in ay atrishada ee kala hore daawato filmo badan oo Telugu ah waxaan dareemaysaa uu sheegay waxa lagu farxay taa in ay ka shaqeyso filmada waxaan rajaynaysaa in filmadaasi ay noqon doono kuwo gadmaan soo kale guuleystaan soo kale waxa uu sheegay in shaqooyin kale u daarsiin soo kale inay kala soo muuqan doonto film xidiga Suuriya Janvi Kapoor ayaa markan waxa ta majlis wadada ee mashquul yihiin ida u daasayn soo kale filmada kale Hindiya sida Masar ama Masar Ismaahi iyo filmka kale Ulaj soo kale film soo saarahan ayaa wuxuu sheegay in uu 12 film uu ku duubay qaybaha Hyderabad taas oo sheegay in magaalada markan ay wanaagtay kadib sanada kadib uu dib ugu soo laabto waxaana rajaynayaa in mustaqbalka gabartiisa wax badan ka bedeli doonto soo kale uu sheegay in film badan loo soo xan doono haddii ay noqdaan filmadeeda ku guuleysan ay kala soo muuqan doonto Suuriya iyo sidoo kale xidigyada kale ee Junior NTR iyo Ramcharan si kastaba Ramcharan ayaa weli filmkan si rasmi ah lagu dhawaaqin in uu yahay film dabac taas oo kala soo muuqan doonto Janvi Kapoor iyo in kalaba filmkan waa film reer Telugu ah waaga dabadanaa kale waxaan isla eega doonaa waxaa la soo saaray muuqaal kooban filmka Yoda kaas oo hogaamiyo ka yahay xidiga sidahaad Malhotra kadib filmkiisa Hindan Police Force armaha taxana ah ee qayba OTT lagu soo fasaxay sidaad Malhotra ayaa markan dib waxa ugu soo laabtay film kale oo ku saabsan arrimaha actionka kaasoo lagu magacdaray Yoda filmkan waxay taageerayaashu mid aad u sugala iyagoo rabin inay dad badan ay ku ogaadaan filmkan filmkan ayaa marar badan wuxuu noqday mid baaqday asaad ugu dambeyn waxa la sheegay daawan doon Maarso 15 ee 2024
maanta waxaa la soo saaray filimkan muqaalkiisa kooban taas oo soo kala arkay muqaalkaas kooban inuu dhameystirnaa arrimaha actionka taas oo soo kala dhacays in diyaarad la afduubto diyaaradaas oo isku dayay in lagu cuno qabateeyo dowladda hindiya kuwaas ku argagixisa ay gacanta ku dhigeen waxaan la arkayna sidaad muhodra uu rabo inuu soo badbaadiyo diyaaradaasi soo kalena action halkaasi lagu soo bandhigayo filmkan director waxaa ka sagar amre iyo sokol bushkar uu jaa filmkan ay waxa shaqayno balan qaadi doono film uu dhameystiran arma action ka waxaan isku kan jilaal waawin si tahad mal hotra disha batani iyo sokol rashi kana filmkan waxa soo saarka shabakada derma production wuxuuna yahay film markan la wada suuglayaa sikastaba filmkan ayaa mar kale duwan baaqday iyadoo ugu dambeyn maanta la sheegay in filmkan uu yahay mid goosgooskiisa daawadaasha ay ka heli doonaan dhinaca shaqada makan fiirna sida hadda mal hotar marka laga soo tago filmkan oo kala soo muuqan doona disha batani iyo sokol rashi kana ayaa sida hadda mal hotar filmka isugu dambeeyay lagu arko waxaa filmka police officer kaas oo rohit shetty uu director ka ah waxaana kala soo muuqan shilba shetty kundra fifik o'brien sidoo kale waxaa director ka magna gulzar wuxuuna yahay filim xiise laha oo dadka aada ay kaga heleen sidoo kale waxaa jirta inuu la imaan doono filimka la spider kaasoo kala soo muuqan doona jamfi kabuur ee qeybaha shaashadaha ana kala daawan waxaan soo leegi doonaa filmka katig aryan ee aashiqi 3 ayaa waxaa la sheegay in loo bixiyo magac kale qof walba ayaa markan waxa ay isugu leedahay filmka aashiqi 3 qeybihii saddexaad ee filmkan xiisaha leh kaas oo hogaamin ka ah kartig aryan filmkan ayaa kolor waxaa loo bixiyey magaca ahaa aashiqi 3 hase yeeshee markan waxaa la sheegay in filmka magac ka beddel lagu samayn doono kaasoo lagu magac dari doono tu aashiqihe waxaan wararka soo kala sheegay in filmkan uu yahay film laga soo minguuriyey film la daawaday 1980-kii filmkaasoo lagu yeero basera sida markaan qoreyso times now ayaa waxa la sheegay in aashiqi 3 lagu magac dari doono tu aashiqihe taas oo soo kala soo minguuriyey doono filmka arrimaha jacaylka ee 1980-kii la daawaday ee basera kuwaas oo hogaamin ka ah shashi kabuur raaqi iyo sokol reeqa waxaana soo kale yahay mid duus lagu bilaabo doono kalabarka sanadkan tribji dimri iyo kartik aryan ayaa filmkan door muhiima laga siiyey oo doorka hogaaminta waxaana sheegay in weli aan si rasmi ah loo xaqiijin filmkan loo bixiyey tu aashiqiye hase ahaatee soo kale inuu yahay film laga soo minguuri basera ayaa weli si rasmi ah loo xaqiijin saate filmkan waa film jecel ah taas oo soo kale uu noqon doono film xiise leh filmkan director waxaa ka anurag basu waxaana soo saarka mukesh bhatt iyo sokol bhushan kumar filmkan ayaa qaybtiisa kood waxaa la daaday 1990-kii waxaana lagu soo caanbixiyey rahul roy iyo sokol anu agrawal wuxuu noqday film hal maalin ku guuleystay xidigadan waxay noqdeen kuwa cerka galeen sidoo kale heesiis filmkan ayaa guuleysteen filmka labaadna waxaa filmka aashiqi 2 kaasoo la daawaday 2013-kii waxaana hogaamin ka ahaa Ajay Roy Kapoor iyo Shraddha Kapoor waxaana director ka ahaa Mohit Suri sidoo kale filmkan wuxuu noqday mid heesiisii guuleysan film ahaanna wuxuu noqday film guuleystay ugu dambeyn daawad waxaan saleyga doonaa waxaa la soo saaray heesta magaca filmka Premier Jotemian kuwaasoo hogaamiye ay ka yihiin Akshay Kumar iyo Tagar Sharof filmkan ayuu soo dhowdaa soo fasaxitaankiisa oo bil qura ay kaarsan tahay ayaa filmkan xiisaali wuxuu yahay in maanta laga soo fasaxo heestiisa ugu soo horeysa ee filmka heesta ugu soo horeysa filmkan waa filmka magaciisa taasoo lagu duubay qeybaha roman theatre ee jerish ee abudabey ku taala heestaas ayaa waxa la arkayaa in ay si fiican iskugu fahmeen Akshay Kumar iyo Tagar Sharof qobabkan si fiican ay iskula helen taas oo la sheegay inay kor u qaaday xiisaha filmkan loo qaba heestaasi ayaa Premier Jotemian lagu magac daray sidoo kale waxaa la arkaa inay soconayso 2 daqiiqo sidoo kale sikmoon heestaas ayaa waxaa qaybta komboosarka ama dheeshi sameeyey Bosco Sisar halka heestaas uu garaacay Anur Rafijandar sidoo kale waxaa heestaas ku liqay Fishal Mishra sidoo kalena qoraalka isla Fishal Mishra ayaa iska lahay heestan ay waxa ay ahayd mid xiise lahayd oo sidoo kale arkay in ay qoobka isku helayaan filmkan soo saar waxaa ka Jackie Bagnani kaas oo filmka Premier Jotemian waxaa director ka Ali Abbas Safar kaas oo lagu wadan iyada sanadan daawado iyo Abril wuxuuna yahay film markii ugu horeysay ee ku wada midoobeen xidigada Akshay Kumar iyo Tagar Sharof sidoo kale filmkan doorka xumaanta waxaa iska leh Prithviraj Kumaran kaasoo doorkiisa uu yahay mid xiise leh marka laga soo tago sidoo kale doorarka hogaaminta waxaa qayb xidiga kale ee Ronit Roy kaasoo door muhiim ah filmkaasi ku leh inta aynu kusoo koobna daawad warbixinadan xiise leh maanta laga qoraarmaha koonfurt ee Bollywoodka kuwaasoo aan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaasha ku taxabarta tusmada filmada hadaad warbixinaan ka shalay inuu saasoo asxaabteen la wadaaga meel walba joogtaana waqtiga haydin waanaado.